kulanti wacan daawadayaalida ilaahay intii balkan wada uu media ku soo dhawaada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee dalka oo maanta ugu dambeyn sheegtay inaysan waxba ka qaban karin kiiska kursiga Fahad Yasiin Haaji Daahir halkiisii ayaa loo celiyay doorasho ay kursigaas u baahan yahay ninkii 50 sano Soomaaliya maamulanayay oo hadda cid caawisa la waxaan warbixintan ku eegi doonaa heerarka ay soo martay kursigan iyo ugu dambeyn halka maanta uu ku biirshubtay Fahad Yasiin isagu ma filaya go'aanka maxkamadda iyana waanu eegi doonaa sidoo kale daawadaal waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba shirkadda arrimaha shidaalka ka shaqeysa ee hore iyadu u sheegtay in heshiis shidaal baarisa ay la galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka Puntland waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda war weyn inuu kaga dhawaaqo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland xilli Muqdisho uu ku sugan yahay madaxweyne Saciid Dani waxaan kaloon daawadaa idin soo gudbin doonaa xog cusub oo soo baxay oo tilmaamaya suuragalnimada waqtiyada soo socda in ra'iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqo murashaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya iyana xogtan ayaan daawadeel ku eegi doonaa wararkaas iyo xogood ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee marka la daawadeeyo soo dhawaada aan ku bilaabay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan lama filaan ah oo ay qaadatay ku diiday qaadista dacwada kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yasiin Haaji Daahir ee Hobsi 86 taas oo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yasiin Haaji Daahir maxkamadda ayaa go'aankeeda sabab uga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya waxayna aqbashay hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal xafiiska ayaa doodii ugu dambeysay ee shalay maxkamaddu ay qabatay ku dooday in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya taas oo maxkamadduna ay ku raacday go'aanka waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwadan dhageystay kuwaas oo kala gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdul Aziz Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale garsoore Saalax Sheikh Ibraahim Diblaawe Fahad Yasiin oo hadda ah la taliya ammaanka qaranka ee madaxweyne Farmaajo horeyna u soo noqday agaasimaha hay'adda NISAD ayaa kursigan loogu doortay 20-kii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si kastaba waxaa doorashadiisa ku gacan seeray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyadii doorashooyinka u dhegsanaa taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub waxaana markii dambe uu Fahad Yasiin dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka oo uu rajo badan ka qabay go'aankan sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli aad loo filayay in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad iyada oo la rumaysanaa in guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf uu aad ugu dhowaa Villa Soomaaliya arrintan ayaa dhabarjab weyn waxa ay ku tahay Fahad Yasiin waxaana ay tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyey ee uu ku noqon lahaa xildhibaan manacadda wadada xigta ee uu qaadi doono go'aanka maxkamadda 4 qodob ayaa laga soo saaray waxaana dhammaantoodba lagu sheegay in xilligan kursigaasi xalkiisa uu yahay in lagu laabto maadaama guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadku labaduba ay go'aankaasi qaateen garyaqaanka guudna uu ku raacay maxkamaddii Fahad uu ku tashanayeen hadda iyaduna go'aankaasi ay ku raacday Fahad hadda cilla ayuu ciirsanayaa mana jirto cid caawinaysa maadaama maxkamaddii ugu dambeysay ee uu rajada ka qabay sidaas iyana ay u gashay warbixinna kaloo gaar ayaan daawadeel ku eegi doonaa 50 sano ee Fahad Yasiin villada uu maamulanayay isaga iyo saaxiibkiisa Farmaajo iyo culayskan hadda uu wajahayo waxa iska qoseeya ma waxaa jiri kara nafsi u dhexeeya Fahad iyo dad badan oo Soomaaliya iyo kursigan heerarkii uu soo maray warbixinna kale ayaanu daawadayaal idin kugu soo gudbin doonaa markana sida la ogaaday waxaa soconaya qorshe uu ku shaacin doono murashaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya shaqsi aan laga filayn balse mararka qaar xogtiisa baraha bulshada la soo dhigo qof kale ma ahan waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xubna ka ag dhow ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegaya in uu garowsaday ka faa'iideysiga saameynta siyaasadeed ee uu yeeshay in xilka ugu sareeya dalka uu isku soo taago oo dhinacyada ishaya tartanka qayb uu ka noqdo hore ayuu injineer Roble u sheegay inuusan ahayn murashax balse holaha xukuumadda iyo hirgelinta doorashada uu ku koomi doono ha yeeshee uu hami hadda isagu soo galay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa guuxaas uu ka jiraa
is sharaxaadiisa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya kaas oo isagu dadku ay isweydiinayaan waxa isbedelay go'aankiisii hore ee in uu diiday musharaxnimadii lagu toomayay. Roble ayaa codkiisa ka iibsan kara haddii uu wareegyada ugu dambeeya u gudbi waayo doorashada madaxweynaha musharaxiinta ay isfahmaan ee hoolka teendhada Avision isugu tegi doona. Dhammaan mucaaradka ayaa hal mabda' ka siman, waana in ay doonayaan hor istaaga farmaajo oo mar kale soo laabta noqdana madaxweynaha Soomaaliya ee 4 sano ee soo socota. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkada laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhex taagan muran ku saabsan sax ahaanshiyaha heshiiskii shidaalbaarista ee Febraayo lagu gaaray magaalada Istanbul. Wasiirka boostada iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo madaxa fulinta ee shirkada Coastline ayaa heshiiskaasi wada saxiixday. Madaxa ayaa waxa uu sheegay ka hor inta aanan la saxiixin heshiiska shidaalbaarista in ay la tashadeen wasaaradda shidaalka iyo waliba hay'adda batroolka Soomaaliyeed, iyagoo u xaqiijiyay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka war hayaan hawshaasi. Waxa uu sidoo kale Anderson oo la weydiiyey sababta shirkadu ay uga dhaga adeegtay wareegtadii madaxweyne farmaajo iyo warqadii ka soo baxday guddiga isku dhafka ee khayraadka dabiiciga ee baarlamaanka Soomaaliya oo faraya hay'adaha dowladda in aysan heshiis geli karin xilliga doorashada, ayaa waxa uu ku jawaabay waxba ma aynaan iska indhatirin ka hor inta aanan saxiixin heshiiska bishii Febraayo, waxaan la tashanay wasaaradda iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed, waxaana loo xaqiijiyey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba ay ka war hayaan hawshaasi ayna ku qanacsan yihiin saxiixa. Anderson ayaa sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay in baaritaanka uu wado xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya uu ku ogaan doono in shirkada Coastline ay hoggaansatay ama ay u hoggaansantay sharciga Soomaaliya, islamarkaana heshiiska la fasixi doono si ay shaqada u bilowdo. Si kastaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ka hor yimid heshiiskii shidaal baarista, waxaana eedda dusha ay uga tuureen wasiirka batroolka inkastoo aysan jirin wax tallaaba ah oo dambe oo la qaaday heshiiskaasi kadib, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka qudhiisu eed uusan u soo jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. ugu dambeenna, madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la sheegay inuu sii deyn doono warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Puntland. Hadalka madaxweyne ku xigeenka waxa uu ku soo aadayaa maalin kadib markii madaxweynaha maamulkaasi si ciidani uu Muqdisho u soo aaday doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dani oo Muqdisho ku sugan ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ka tirsan golihiisa wasiirada sida wasiirka warfaafinta, arrintaas oo dhalisay hadalheyn badan oo siyaasadeed. Magacaabidan ayaa horseedi karta khilaaf horeyba u jiray oo ku saabsanaa in madaxtooyada Puntland ay hoos u dhigeyso maqaamka madaxweyne ku-xigeenka ku leeyahay talada iyo weliba go'aanada maamulka Puntland. Siyaasiyiin reer Puntland ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu iscasilo oo xilka wareejiyo kuna wareejiyo ku-xigeenkiisa, laakiin waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda oo saaxiib dhowla ah Siciid Dani oo isagu horeyba u sheegay in haba yaraatee Dani uusan xilka wareejinayn isagoo madaxweyne Puntland ah in uu aadayo Muqdisho iskuna sharaxayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya haddii uu soo waayana dib ugu soo laabanayo Puntland oo xilkiisa sii hayn doono. Si kastaba, sidoo kale waxaa la warinayaa in suuragal ay tahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland hadalka laga sugayo inuu jeediyo in uu kusoo hadal qaado warar waaweyn oo xiisad iyo xamaasadba ka dhex abuuri kara.